nargaxumaad uhcabka smli miy iyomagaabgolaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa u codeeyay in cunuqabateynta hubka ay sii saarnaato soomaaliya taasoo niyajabineysa dowladda oo dagaal adag kula jirto al-shabaab una aragto argixiso caqabad ku ah nabadda xasulinada dalka ay tan gobolka geeska afrika koyo toban dalal ayaa u codeeyey in cunuqabateynta hubka ay sii saarato soomaaliya iyadoo dalalka ruushka shiinaha kaabun i gana ay ka muqnaayeen ansixinta qaraarkan dalalka u codeeyay in soomaaliya lagu sii dheereeyo cunuqabateynta waxaa kamid ah kenya imaaraadka carabta mareykanka ingiriiska safiirka soomaaliya ee qaramada midoobey abukar cusmaan ayaa muujiyey sida ay waxan yihiin kordhinta cunuqabateynta hubka ee saaran waxaana uu ku ammaanay afarta dal ee ka aamuso inaysan taageersaneyn kordhinta cunuqabateynta hubka abuukar cusmaan ayaa sheegay in cunuqabateyntan ay kusoo beegantay xili adag oo dowladdu dagaal adag kula jirto al-shabaab sidoo kalena waxay caqabad ku noqoneysaa buu yiri dibu dhiska ciidamada soomaaliya qaraarkan ayaa lagu sheegay inuu ilaalinayo cunuqabateynta hubka ee la ansixiyay kaasoo mamnuucaya iibinta ama wareejinta qeybaha muhiimka ee walxaha qarxa ay al-shabaab adeegsato mamnuucada soo dejinta iyo dhoofinta dhuxusha iyoin la xayiro safrada hantida dadka khatarta ku ah nabadda xiriiran la al-shabaab oo ay ku jiraan maalgelinta ama fudeynta howlaheeda ayaa kamid ah dad badan oo siyaasada soomaaliya ka faalooda ayaa arintan walaac ka muujiyay una arka go-aankan inaanan soomaliya loo rabin in ay ka gudubto marxalada maanta ay joogto korneyl cabdulaahi cali mucow horey ugu tirsanaa niisa ayaa sheegay in tallaabada golaha ammaanka ee qaramada midoobey ay tahay mid nasiib daro ahdalka soomaaliya oo shan iyo toban sannadood argagixiso gumaad ku haysa shacabka soomaaliyeed miyi iyo magaalabo oo laga sugaayay inay maarata oo weliba og maxoa dhibaatada aynagu hayso maxa argagixisada aynagu haayaan iyo xasilooni darada dalka ka jirto inay maaragtay maanta ay u codeeyaan in soomaaliya cunuqabateynta lagu sii hayo weliba wwaxaa yaable wadanka imaaraadka oo kaleeto oo markasta dowlada soomaaliya max a ka laabigareeyo amaba maxo aha yiraahdo ciidamaan idin tababaraynaa xerye ciidanaa idin dhisaynaa xeryaha ay dhisayaan mwaxay noqonayaan magaroonka ciyaaraha miyaa heryaha ay dhisayen maxay yihiin ciidanaan dhisaynaa macnaheeda waxa waaye ciidankaas inuu u qalabeysan yahay qaab caalami sidciidamada aduunka ay u qalabeysany inay u qalabaysnaadaan waayo laakiinse maanta waxa ayaan daraa imaaraadka inay u codeeyeen ay kasoo horjeesteen soomaaliya in cunaqabateynta laga qaado taas macnaheeda waxa waaye imaaraadka sidoodaba waxa waay istraatiijiyada ay ka leedahay dalka soomaaliya dadka soomaaliyeedna way ogyihiin dawaxaa waaye istraatiijiyada ay ka leedahay waxaa waaye suquutara jasiiradda la yiraahdo ayey maaragtay bayse weyn saldhig ayay ka samaysteen suquutara intay u jirtana gwardefuga waa la ogyahay dhulka puntland intay u jirto marka waxaa waaye imaaraadka waxa ay rabaan dekedaha ku teedsan maxuu ahaaye badda cas iyo maxuu ahay indian ocean oo gaar ahaan mxu ahay berbera iyo iyo boosaaso iyo muqdisho inay u xanibnaadaan oo iyaga u afduubnaadaan waa taasi mida ay maaragtey haddeertaan suquutar e ula ma e, e e, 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 wareegtoy ma ma marka imaaraadka istraatiijiyadeeda waxaa waaye mashaqadan iyo dhibkaan iyo xasuuqaan argagixisada ay ku hayso soomaaliya inay maaragtay ay ku daawadaan fargaaraha caalamigaa ee arrimaha soomaaliya looga doodaayana ey laba wajiilanimo ay samayso marka waxawaaye dowladda soomaaliya ayaa laga rabaa la inay maaragtay y e, e, ay go-aan ay ka qaadato maxuu ahay laba wajiilanimada imaaraadka maaragtay ay kula dhaqmeyso maxah shacabka soomaaliyeed ee gumaadka uu ku haayo argagixisada ay ku hayso waxaa kaloo yaab leh dowladda kinya oo aad iyo aad maaragtay argagixisada dhibaato ugu hayso inay max a dhulkayna ay ka baxaan ay dulkooda maalinkasto dad ay ku dhibaateeyaan inay u codeeyaan taasna waxaawaaya laba wajiilanimo in soomaaliya ay maragtay ciidankeeda oo ku hubaysnaada ak iyo maxuu ahay qoryo fudud ay kula dagaalamaan argagixisada waa wawaa ayaan daro waxaanan filayaa dowladda soomaaliya shacabka soomaaliyeed waxay ka sugayaan in qaabkii ciidan oo awood leh oo muxuu ahay waddanka amni iyo xasilooni kusoo rogo inay maaratay u ololeyn doonto saaxiibo badan ayaan leenahay kalegeen ma nihin marka soomaaliya waxaa waaya dadka saaxiibada noo ah oo u codeeyay in soomaaliya cunuqabataynta laga qaado waa inaan dhinacaasaan u weecanaa kuwaan laba wajiilayaasaa ina dadka soomaaliyeed dowlada soomaaliyeed ay ka tashata dhinaca kale waxa uu su-aalka keenay heshiiska maanta uu seexay wasiirka arrimaha dibadda ee ahaa baaq caalamiga ee xakameynta hubka qaraxyada iyo in lagu isticmaalo goobaha dadweynaha midda kaleeta waxawaay shirkii uu ka qayb galay wasiirka arimaha dibada ee airlin waxaa shirkaasi muxuu aha kasoo baxay qodobo ah indadkaacab laga ilaaliyo walxaha qarxa laga ilaaliyo laakiinse macnaheeda ma ahin taasi in maaratey argagixisada walaxaha qarxa ay u adeegsadaan shacabka soomaaliyeed oo maalin kasta ay ku gumaadaan sidaan horey idinkugu sheegay miya iyo magaalaba oo maarata jidadka ay dhigaayaan oo maarata intaasoo dhibaato ah oo hantiya ay ku baabi'iyaan argagixisada sharcigaasi ma qabanayo because waa argagixiso waa organiised crime oo maaragtay shuruucda caalamigaah iyo midka islaamka iyo ka baxsan waay laakiinse siduu wasiirka noo sheegay arimaha dibadda sharcigaasi argagixisada ma qabanayo ee wuxuu qabanayaa ciidamada xooga dalka soomaaliyeed haddii aysan ciidanka xooga dalka soomaaliyeed qaabkay u dagaalamaysa argagixisada aysan ula dagaalamin macnaheeda waxa waaye ma ma iska fariisanayaan waa in meelaha shacabka ay joogaan ayayba argagixisada ka howlgashaa marka argagixisada sharcigaasi ma qabanayo lakiinse wasiirka waxa uu leeyahay sharcigaasi la soo saaray anaga unbuuna qabana laakiinse argagixisada e, ma qabanayo haddii aan usoo qaatay ciraaq ciraaq markii oo dalkeedii uu maaragtay uu burbur uo ku dhacay oo dowladdi sadaam xuseen meesha laga saaray dowladda maraykanka iyo reer galbeedkao dhan dib uu dhis ayay ku sameeyeen ciidamada qalabka sida ee ciraaq ama ha ahaadaana sirdoon ama ha haa ahaadaana mxu aa ciidamada dagaalamo oo militariga da, iyo boliiska intaba way qalabeeyeen xataa waxaa lagu qalabeeyey heer maaragtay ay diyaarado diyaaradaha dagaalka maxu aha loo tababaro oo ciidan cusub loo dhisay ciraaq laakiinse maxaa anaga maxuu ahay gooni y sida gooniya marata discrimination ay noogu sameynayan dowladahaani jawaabtaasi waxaa la rabaa in shacabka soomaaliyeed ay dowladda ay ka jawaabto sababtoo ah wadamada hadeertaan ogol oona ogolaaday in maragtalaga qaado shiinaha ayaa maaragta hor boodaya marka waxa waaye waa inay dowladda soomaaliya isku tashataa waay argagixisada intay haystaan oo maaragtay hubka ay ku dagaalamayan ciidankayna ay haystaan ciidankayna waa inay maarata a haystaan hub ay ay marata ku ceribtiri karaan argagixisada ku ceribtiri karaan laakiinse laba wajiilannimadaasi waxawaaye dadka rayadka ah alaga ilaaliyo waxyaabaha qarxaahalaga ilaaliyo macnaheedu waxa waaye maxuu ahaan ciidamada argagixisada markay la dagaalamayaan hubka noocyadiisa kala duwan kulama dagaalami karaan macnaha shacabaa joogo muxua idinka ma gun ahaada weligiin muxuu ahaa hadin haysato khawaarijta waxaas waxa ay maaragtay ay soo jeediyeen mx shirka eirland ka dhacay shirkaasna waxaa habboon dawladda inay qaatacdo muxa qodobada ka soo baxay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyoqaraabadaada oo lasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablikaethonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal korka khadmadla'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed